qowmiyadda oromada ee ku nool magaalada garoowe ee caasimadda puntland ayaa waxay deeq lacageed ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee puntland, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga nuur jaamac. qowmiyadda oromada ee muslimka kuwooda ku nool magaalada garoowe ayaa deeq lacag ah oo gaaraysa 15,500,000 oo shilinka soomaaliga ku wareejiyey guddiga culimada ee gurmadka abaaraha. deeqdan oo walaalaha muslimka ee oromadu ka soo aruuriyeen xaafadahooda iyo qof walba oo shaqeeya oo iyaga ka mid ah guri guri ugu tegay, isla markaana ka codsanayay in biilkooda qayb ka mid ah ay ku taakuleeyaan walaalahooda abaarta la ildaran. ugu horraynba goobta waxaa ka hadlay Faysal iyo Macalin Aadan Maxamuud oo ka mid ahaa raggii deeqdan soo aruurshay, ayagoo ku wareejiyey guddiga culimada ee gurmadka abaara. diyaar garoobnay annaga oo guddigan macnaha dadka deggan magaalada Garoowe, markan aragnay baahida kala duwan oo dadka Puntland ama Soomaalida ku jira meel kasta joogaan, markan aragnay dhibaatada maanta lagu hayo dadka reemiyiga sibiyo la'aanta iyo una la'aanta iyo wax kasta ka jira, markan aragnay, marka annagaa isweydiinay waxaanu nidhi maxaanu qaban karnaa ummadda tan socota dhiban oo habeynayo maali lagu kahelinayo, maxaanu qaban karnaa inanaga dad baanu nahay, ilaahay ba dad naga dhigay baan idhi. annagaa isweydiinay markaasa waxaa nagu jawaabtay dhalinyaraha badan oo hoogeystata magaalada deggan, intooda badanna dee shaqooyinkina iska yiri waa taqaaniin. markaa waxay dhaheen annagu waxa naga go'an in aan wax la tabarteeda iyo taladeeda aan wax ku darsano bay dhaheen. markaasa waxaa ku talagalay inaanu maartay qof walba wax weydiino, oo qof 100 dhiiba iyo 80 sheegay iyo qof 50 dhiiba ista isku ururine, waxaa noo noqotay lacagta sidaa dama sheegay oo lacag dhan 15,500,000 bay noqotay. marka waxaa rabnay galabta inaan ku wareejino guddiga abaaraha Puntland. marka wadnaasintiin waan salaamayaa, waxaana kale ku darsanaa ee raaliyada inay naga deedaan dadka kale deggan gobollada meel kasta jooga waa la adkaysan karuna maaha. dadka Puntland sida taqaaniin waa dad ummadda ama oromada meel kasta marka joogaan qaan qabanayo weeye. waxaan u duceynaynaa una mahadnaqaynaa walaalahayna lacagtaasi yoomkooda, yacnii gurmadka marka la ururinayo waxaa la yidhahdaa intaad aragteen xaafada lagu wareegayo saddexda waqti mid nasiib baa la yidhahdaa. walaalayaal, waxaa annaga naga xaqiiqa saddexda mid nasiib la yidhahdo inay erey dhab ahay naga yahay dadka iyagu saddexda mid ka mid a inay xaqiiqda ku bixiyeen, waayo waxaan ugu tagnaa qof 150 shaqaystay baanu meeshiisi ugu imaanaynaa. waxaan beenayna in rabbina og yahay 150 kiintu noo dhiibaanu 50 u celinaa jirta. lacagtan ay bixiyeen lacag waxtar le ma ahayni, laakiin waa mid ay ku muujinayaan xanuunka iyo damqashada ay ka qabaan dhibaatada haysata ummaddeena. ummaddu waa ummad muslima oo qaarada la wadaaga, diinta la wadaaga, waa ka xanuunsan hataa biniaadamnimada. haddaysan qofku muslim ahayn waa laga xanuunsaday. dadka bulshada islaamka dhibaatada haysato waxay ku cadaynayeen intaan yartaa damqashada ay ka qabeen. sidaa darteed waxaana ku leeyihiin bulshada soomaaliyeed iyo dhibkani u hayo, waxaad naga gudoontaan lacag maayo ducada inaga gudooma. waa idin duceynaynaa mar walba, allahan idin baryaynaa idinka iyo annaga dhibku wayna wada haya. ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhibka inuu naga qaado, muslimka meel walba joogana dhibka allaha ka kor qaado. ugu dambayntii sheekh maxamuud xaaji yuusuf ayaa deeqdan ka gudoomay, isla markaana u mahad ceshay walaalihii deeqdan soo baxshay, waxaana uu allah uga baryay in wax ka badan eebba ugu bedelo. subxaanahu watacaala, ugu horeyn sida la sheegay galabta oo bishu ay tahay 6/4/2017 waxaanu joognaa masaajidka ee Huda ee ku yaalla magaalada Garoowe bartamaheeda. waxaa halkaan noogu yimid walaalaha oromada ah, qowmiyadda oromada oo deggan magaalada Garoowe, magaalada Garoowana ka shaqeysta. sida aad maqlayseen, walaalahaasi waxa ay ka danqadeen dhibaatada haysata ee dadka walaalaheena oo reer miyiga ah, ama biyo la'aan ha noqoto ama cunto la'aan ha noqoto. danqashadaasa waxay keentay marka qutulyoomkoodii wixii ay heli kareen
inay wax ka soo jiraan oo ay isku soo ururiyaan galabtana ay guddiga ku wareejiyaan. Waxaanu sida la sheegay aanu kala wareegaynaa hadda walaalahaas oromada ah lacag 15 milyan iyo 500,000 ah. Marka loo fiiriyo shaqooyinka ay hayaan iyo baahida jidha, waa lacag aada u badan runtii. Lacag intaa la eg bay bixinayaan anigu filimayn, waa lacag aada u badan. Waxaan leenahay Ilaahay ka ajarsiiyo, waa soo dadaale. Nuur Jaamac Aadan, Somali News, magaalada Garoowe.